بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان دونا يعني انكاها الله أرمها تاغن كسابسا دستوركا دستوركا واللوبة هنيا هاي إلا لما يستيروه أما الله صحو. لكن دستوركا حدا دودي السعطو ودستور عصب دستور لرغو إن لغو بدلو دستور كان حدا هاي سنوية دستور ka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka marka uu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo oo weliba annagu aan u leenahay khibrad, dastuuradii hore ama chartaradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey laga soo bilaabo xilligii carta iyo xilligii imbigaati. Waxaan ognahay chartarkii carta wuxuu dhalay chartarkii ama axdi qarameedkii imbigaati ayuu dhalay. Aan ognahay kii imbigaati inuu qaatay 3 sano in la bilaabay 2002 la dhammaystiray 2005 taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erga ka kooban 3,000 oo qof oo Soomaaliyeed. Chartarkaasi waxaa ku yimid TFGD oo lagu doortay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah baarlamentarigeeni oo dee sistamkeeni dowladnimada uu saas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkaan haysano wuxuu qoraalkiisa kasoo bilaawday 2005 wuxuuna dhammaaday 2012 isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyo cid walba oo Soomaaliyeed. Cid walba waxay san raali ka ahayna laga saaray. Markii dambana 2012 looga baxay transitional governmentigii kumeelgaarkii looga baxay oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo halkaasna ay ugu codeeyeen uuna noqday dastuur kumeelgaar ah. Dastuurkan kumeelgaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Mar walba dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa, ciddiidan in la dhammaystiro ama la saxo waxaweye perfect maaha, saxiidii u baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa, in la dhammaystirna waa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynin, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo process kaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay 2 xisbi sistamkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023 bishii May dhammaadkeedii 27 May ay kusoo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka 1aad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo, ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysano oo kumeelgaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey 1 sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa 4aad. Markaa fiiriso cutubka 4aad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Maalan cutubka 4aad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka baarlamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka laga hadlayo dimuqraadiyadda
يددكو إني عضيان أوسي حر يحلالة لو قبط الدور الشادة مركا لغاق قورا يسيستم مركا وان نظام عصب إيوه دستور عصب قضب كاننا وحوية قضب كالغو إلالنا دستورك دستورك وحو إلاليا دولة نمده وحو إلاليا قرن نمده قضب كاننا وحو إلاليا دستورك محايا يلي وماشا لغو دورته dadka ilaalinaya dastuurka oo ugu horeeyaan xildhibaanada lagu doorto gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha lagu doorto marka waa madaxii yaan oran kara madaxii dastuurka dastuurkana waa blueprinting ama lagu hagaayo dowladnimada iyo qaranimada macnaheedu waxa weeye marka halkaan ka garanaysa ka garanaysan ee habra waxaan oran lahaa een cutubkan inu yahay cutub cusub waana sheegayaa hadda qoraalada hadda lagu qorayo dooda waa cutub cusub oo ka kooban 15 qodob marka waa sheegay hadii uu yahay dastuur cusub qaabka loo marayo marka hadii uu dastuur cusub yahay oo aan loo dhameyn maxaa dhici kara horta marka koowaad anaga systemkeena ama nidaamkeena dowladnimo waa federaal federaal wuxuu ka kooban yahay dowlad goboleedyo loo baahan yahay in lagala tashado golaha wada tashiga qaranka ee la qabtay sanadkii la soo dhaafay oo la rabo in lagu sharciyeeyo dastuurkan cusub looma dhameyn oo waxaa ka maqnaa hal dowlad goboleed ayaa ka maqnaa dowlad goboleedka Puntland ayaa ka maqnayd oo qaadacday inay ka qayb gasho wixii ka soo baxayna si official ah u diiday marka haddii aan lagala tashan waxaa la rabaa in la ogaado maxaa la jabiyey ilaan nidaam iyo dastuur iyo system yaan leenahay oo sheegaya wax walbaba ama wax walba ay ku qoran yihiin waxaa la jabiyey qodobada 51, 52, 53, 54 ayaa la jabiyey oo tusaaleynaya wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada cadeynaya in lagala tashado waxa intaas dheer qodobka 142 oo qeexaya habka iyo mabaadiida maxaan ku raahdaa federaaliga ah oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexayaa inay leedahay 4 arrimood oo aan loogu imaanin waa arrimaha dibadda waa arrimaha maaliyadda iyo lacagaha waa arrimaha immigrationka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha iyo arrimaha difaaca afartaas looguma imaanayo laakiin inta kale oo ay doorashooyin ka mid tahay waxa weeye wuxuu leeyahay in lagala tashado dowlad goboleedyada marka haddaan lagala tashan dowlad goboleedyo oo ururada bulshada aan lagala tashan sidee loo keeni karaa dastuur cusub halkaas khalad weyn ayaa xaqiiqdii ku jira cutubka naftigiisa oo hadda maanta laga hadlayo ama maalmahan laga hadlayo ee afraad mabaadiidiisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin in la ilaaliyo wadajirkeeda in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara wuxuuba ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin dowlad goboleedyada lagama qaybgelin si fiican loogama shaqaynin isaga naftiisaas khilaafsan cutubka naftigiisaas khilaafsan meel wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay marna wuxuu leeyahay laba xisbi ma aha macnaha wax aada looga fakaray oo khubaro loo dhiibay oo muddo laga shaqaynayay oo ummadda tala laga siiyey oo laga ilaaliyay wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yiraahdo loo joojin maayo waa la dardara hadday taas timaado maxaa dhici kara waxaa dhici kara dadka maqan dowlad goboleedyada maqan soomaalilanda lagama hadlin oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa
من ما لو صدر هاي لقى شقيه إيوه دول وناكسن إن خاتم مثلا قرالك ودم بيو شيء جاية إن لا أقون صدي أو كم يتعي براسس كاي كم يتعي أو مدحوينه هذي وهل كيميت أو سوين لو سود وعي إذا نفتي الحب عنده إن لقى تشدو ورد بالشدة علم هذا هواك عدوا بين لقى تشدو أنت عصر الله مرسين وحدعي كارث مرك إن يقعدن يرهدان بعدما أن نجتوحي أن أول كوه شيني أو ماشي يالي أو تلاقي أن كلهين أو دستور كي أن نج أن لهين أها أو دولد أن كمد أهين بعدما لقى جوري أو تنا أن لقى تلاقلين أنا يكون مجرن دولد ما ذي يرهدان يا كم سولة مرك أرنتاس أرنتاس وح كم سولة حل بعنضة وح كم سولة قدونك وح كم سولة مدحوينها قرق محايا الإيجا لو داريي وذي جيركا يسكوهينتا ومدى الصوماليين دستور كان إيجا كدارتي إن إيسن جبن إيجا لغرها بقى إن ومدى سكوهيان أو إيو والاليان إيجا كمسولة مركة حدي مركة الساس لغو صعدو وقادة لبكة تاقة موحو يهي دالكا موحو كجراء جبتر سبن ولي جبتر سبن أنه كمينا بحن حدي أنه أنس قابن وينو oo xilbanaad soo qaban waayaan oo gudoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo oo dowlad goboladii noo qabsoomi waayaan waxa khasab ah in beesha caalamka ay garbadub noo qabato waa hadii wali dan laga leeyahay hadii aan dan laga lahayn in la sii daayo hadii la sii daayara tii qof walba tuuladiisi iyo xoolahiisu iska raacaraya qarnimadeena halkaas ayay nooga burburaysaa iyo dowladnimadeena marka waxaan ku talinayaa dadka masuuliyiinta ah arintan dastuurka ah waxa la rabaa dadka inay soo keentee dadka inay kala dirto looma baahna waxa loo baahan waqtiga xaadirka ah in laga shaqeeyo arimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyada loo dhiso ciidamada qaranka ee ma aha in laga shaqeeyo wax isku khilaafi karo أما خلاف كيني كرا أما دبات كيني كرا أما دب نوردي كرا دول المدينة ولقيت بوحي هي دين دي دين كنا حلقة يا بابا لح برد إنه ميل تاجنا هذا أصلا صعون لكن وكسو بتبني ونجر كيني يا مد مدينة ملو من لكن هدان أردنا أو أنت معناه إن أن إن أن سي أن حل حين أن أصعونه هذا إكرس إن أن كفنه أما أنجب نبا marka masuuliyiinta qaranka madaxweynaha uu koob ka yahay madaxweynaha dawladda federaalka oo koob ka yahay gudoonka iyo baarlamaankaba inay naga ilaaliyaan dib u dhac iyo dhibaato cadawgeena nooga faa'iideystaan wa salaamantihiin wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ubadko yaraanta lagu baro asluubtiyo asaaska iyo tacliintana asaa good ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutoring macallimiin hormuud ahoo أقول هاي الرئيسيو كوه بيسان وايا أرقنمو أياد كهلي ميتا هالك آد كونو شاهي أبان كهب سامين هاقاق وغطوس وهاب أونلاينه وحوغبرو ميتا توترين ميتا توترين واسكول هبايسان لوحانان شسيوين هوالوية واركيغو إي هالكاس هموغان ميتا توترين واسكول أونلاينه أو عسري هاوحونا عرورتا كعاونا يا عشرادة قريغا أما هوم واقا هدو ياهي كينيا سيستم بريتش سيستم أما أمريكان سيستم وحكاستا وارددا كو ادق سفدود ايا لوغو بري لونا فهنسين جريد 1 الى فون 4 وحاسيدو كلا عرورتا لغا دسيا قران كريم كها يا علومتا اسلاميغا عاشي عبدو على علك دايا او عرورتينا لغارها ايدن كا عجبيه وحي فاينتا سدر كلا خيرير نمبر كاشاشه دا كموقدا برشدا قرانكو وا فرصد يا ديقا لا بخيو انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون حديبا جعله ان ادهشو معلن اوبد كاغا دينتا اسلامكا يا قرانكا كريمكا كوغو بربااريا وحان كو ايا دغسغا هبكا اونلاينكا كو شقهيا اي دار الفلاح قران اونلاين اكاديمي او دغسيهدا اوغو فاعا بلاادن اي هبكا اونلاينكا كو بخييا علميغا شريعهدا اسلامكا si wanaagsan u tarbiyadeeyo ubadka qurbaha ku nool aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaato waxa kamida barashada quraanka kariimka barashada higada luqada afka carabiga
يبرشد أساسيات كعلم الشريعة الإسلام ك سيدا فقه تفسير كعقيدة يوليب الدعوين ك سنة دوكسيات كدوكسيغن أيا سوكر لي قيب أرديغا لو حفتسيني يا قران كيسا سيدا كالو والدكو كغرنا صنايو عدي حفتسيني سي أرديغيسا درسيغي يوميا كالو صورديغي دوكسيغن أيا هدبا كوفران أفريا لباتنك ساعدود يتضبض مع الموضة أسبوعا سنة دوكسيات كان وحاو قادنا يا أرديكا لتوكتا قاردها يوروب أمريكا يوليب آسيا هذا والد أوبت كاغا كان أو هذا كم من نقو بهوينتا دوكسيغا دار الفلاح قران أونلاين أدقو كوعية تليفونا دا يا واسأب كشاشة دا كاغا مغدا بلنتين هو تشاليغا إنو تورنين برنو دينتين إسلام كا